gudoomiyaha maxkamadda gobolka saaxiil ibraahim aadan yaasiin fanax ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa maxkamadda ee gobolka saaxiil ee barbara ayaa shaaciyay in ay maxkamadda gobolka saaxiil ay xorriyadoodii u celisay isla markaasina ay sii daysay ilaa iyo 10 nin oo lagu soo eedeeyay in ay ku jireen falal bulcad badeednimo isla markaana muddo ku xidhnaa xabsiyada dalka jamhuuriyadda soomaaliland oo ku rumaan galaysta waxaana uu sheegay in raggaasi burcad badeed ah oo ku jiray xabsiyada Soomaaliland kadib markii laga soo qabtay xeebaha dhinaca bari ee gobolka Saaxiil iyagoo ay dooni ay wateen ay la soo caariday 22kii bisha 3aad ee sanadkan aanu ku jirno waxaana uu sheegay in ay muddadaasiba ay raggaasi u xidhnaayeen rumaan ama xukun sugid balse ay maxkamadda gobolka saaxiil 9kii bishan aynu ku jirno ay soo saartay go'aan lagu sii deynayo raggaasi burcad badeed lagu seedeeyay ee tiradoodu ay dhan tahay 10 nin isla markaana lagu waayay falalkaasi burcad badeednimo ee lagu soo eedeeyay waxaana uu sheegay in ay maxkamadda gobolka saaxiil kadib markii ay weydiiyey cadeynta dambiilayaashaasi ay fasaxday waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi waxa aan shirka Israa'iil u qabanay waxa uu sababa maalmahan dambe ayaa waxaanu Israa'iilka iyo hadduba iyo ofsaydada kuwa dalka iyo kuwa dibadda laga arkay ama laga akhriyay in maxkamadda gobolka Saaxiil ay sii deysay burcadbeed waa dhab deesidiisi sababtaa darteed oo tarjumad qaldan laga bixinayo ayaa lagu kaliftay in aanu shirka Israa'iil aanu arrintaa wax kaga iftiigno waxaa jirtay 10 nin oo laga soo qabtay laash kula soo caariday laash sabayraya oo aan shaqaynin macnaha matoorkii ka xumaaday 10 nin oo uu kula soo caariday meesha la yidhaahdo Cunqor oo bariga magaaladan Barbara ah ama gobolka Saaxiil ah nimankaasi iyagoo xaaladoodu xun tahay oo sida ay sheegeen muddo ku jiray badda laashkaas oo la sabaynayay ayay halkaa kusoo caayeen dabadeedna waxay tageen tuulada Qor waxay u sheegeen deegaanka dadkii magaalada degan tuulada deganaa in ay taariib ahaayeen kuwa socday Yemen kadibna laashkii matoorka ka xumaaday sidaana ay ku soo caayeen deegaankooda sidaa awgeed nimankaa 10ka maxkamadda horteeda wax dambi ahi kagama cadaan taasna waxa ka markhaati ah hay'adihii gacanta ku waday ay maxkamaddu wax dambi horteeda kaba maxkamaddu horteeda wax dambi